شيخ الإسلام كا شيخ القاري معنا قاردا إفريقيا اللي يلاهده أما بالحبش اللي يلاهده قاردا دد كمدو أما قاردا مقرن ساي إفريقيا وشيخ يدي شيخني أوليده ويكلا واوينتا وحوي يا شيخ نوا شيخ قاردا دد كمدو بدقو وها تاريخ يسعدين وحكى سوق هذا النو رسول كان نيود قونا عليه عبد الله صلاة وتم تسليم أيا وحوي يا ري أفر صحابي صدح وحوي يا سيد علي يا عبد الله بن عباس يا نكي لو نكي لين معنا أبا هريرة نكي لو صحابي أنا وويا ري وهلا يا عمار بن اليسار بل ولن تري انك انا عمار بن اليسار رضي الله تعالى عليهم اجمعين الى هي كره للنقض وها وصدح دن ولا سوده كو يري معنا سوبنه هذه وصيه تشهدون بها تنوا دردارن اب مرخاتي كن نقليسان عمار بن مركا رسول كو بيد يا عمار عمار هدان لي اوغيسين او الهي ايغا ورمن إن تاي أصحاب في ذلك أقول إن في قدر كم أنت دار من أنت دار إن كان على بودي بلا سدد شيء قارس وقلب كي دين لغز هو مقرن سعي في دي هذا لغز هو شقيا وحولي على بع واحد ودي بيسا نك أولاد سيد حسن بن علي أولاد بيسا طبعا كسبوا ترسانة يا وحل لي هذا شيخ يوسف الكونين أما شيخ يوسف الأكوان لا بد هو أبو وكلان كونين يا أكوان إن واحد كنت يقول سلام أرابت أنا أولي واحد تلا هذا أو جاء وثو كويل در الحبش دين تجارسي در الحبش دين تجارسي وهو يدي حقو يقول من يا أبوه وهو يقول من يا أبوه سبحانه ماشي العراق بوكو منيا العراق ايو كوغي منيا ان اسوغو هل فوشن ايو غورغاغ هوري منيا وهو هاش واحد لا فديسانيسا غورغاغ حتبديس اي لا فديسانيسا سيدي واخ كو سجوداي سيدا قورتا او دغايسا و كاسو دغايا اسوغو قدخي و كمالاي معنا غاوهي اسوغو سيتا الباب كاغو كو غراعايا ملك سو بخدانو و كولانيا ارابتي اوغي و كا ديبايسي وخويلي رسولك عليه عبد الله صلاه وسلام تسليم وديب يقول سلام سدا كو ده در حبش دينتا غارسي بو كيلا اوغا سدي با دحداي وخو تغي او وخا لولكان كتغي لولكان در برادر با ليرهدا اما در معنا اغان ارض البرادر و مالك هوراني در دارنكي كو جيرتي سو بنو ويلي عليه عبد الله صلاه وسلام تسليم يا ويقولون يا أرض البراد بالبنكين وتجي هل كيف وتجي وحوي وتجي قارم كويم قارم ويه من يابول تاريخه ذو مركع هاي تاي لح بقول لحية لحدا أيو كويم من ياه وقت ياسي وتجي عربي بكسو قاطي أو بكسو قاطي aan wuxuu ka soo degay meesha la yiraahdo beer siyaara ama dandar siyaara berber marka aad joogto buur xagga abariga ka qabta weeyaan aan waxa uu dhaxan jiray magaalada iyo badda buurta iyo badda waxa uu dhaxay ay magaalada u dhaxaysay imika marka ay badda ay xagga u caarido ayaa la arkaa kaabadihii dumay iyo magaranaysa raadkii magaaladii way baabado badda ku soo dulqtay aan halkaas uu ka soo degay dabadeedna uu soo kacay xilliga halkan uu aagan imanayo ku soo beegan yahayna waxa weeye sheekhu uu ku soo beegan yahay xilli halkan buurta yaray nagu dhaweeyo bucurka leeyahay Soomaalidu ay u taqaano ayaa nin baa fadhiyay boqor ah oo asalkiisu yahuud ka soo jeeda oo saaxir ah oo dadka aad ma garanaysay diinta iyo dadka ma waxnay waxa sameeyay waxa la yiraahdo inuu dumarka gabadhii la meheriyo loo meheri baa loo lan jiray
ninkii isku dayay inuu meheriyo kalena waa madaxu kale demala uu weerari jiray waxa fadlo cusub haysan jiray gabadha oo bigran jabin jiray halna wuu ka qaadan jiray ama qaalin bacda fudubadaas oran jiray dabna kaxaysta sheekh xisbal kowneyn wuu yimi halkan wuu yimi way wada hadleen walbaadilkan ummadda ka jooji wuu diiday waaba laysu hanjabeeyo dee manaa wuu hanjabaad iyo nin dee manaa kibirsanoo dee erka isla marayo oo sixirkiisa iyo wixiisu baadilka in badan u shaqeeyey baadilku ayuu ahaa waa laysu arin dhigtay manaa karaamadii buurtaasaa ku fadhida baa layi ninkii buurtaa halkaa ay ka ceersan tahay bardanka wuxuu anigu buurtaasaan ka dhex dusayaa xaggaasaan uga baxaya waaye balwad wuu ka dusay haddana soo gal buu yidhi markuu khudya abdullaahi badbaadnayd waxa weeyaan cadow ilaahay buu ka qabtay dad badan oo saaxiriina oo dhulkan haystay oo uu ka mid yahay bal cambirbaa dhulkaa loogu magac daray kii yahuudigii hore ee qur-aanku ka qisaynayey nabi muuse waqtigiisii macnaha ilaahay ka qisaynaye maya wuxuu ahaa balcan bin bacuuraa la oran jiray kaba ugu magac dareen ee bucur bacayr leeyin wa laxneeyaane wuxuu ahaa nin markii hore culimo ahaa dee magaranaysaa aad dhaqankiisa wanaagsanaa ilaahay xijaabka uu ka qaaday oo macnaha lux maxbuudka iyo aqriya oo wixii uu yidhaahdaba ilaahay ka aqbalo dabeedna reerkoodii ayaa waxay ogaadeen inuu soo socdo nabi muuse oo jihaad ku jira oo ciidamo wataa dabeedna way u yeedheen waxaa la yidhi ninkaasa inagu soo socda waxaanu doonayaa inuu inaga dhigto ciidanoo dee raaciyad inaga dhigo markaa waa adigii dee ilaahay wax kaa aqbalaya ismala cadamka yaqaanee habaar ninkaa wuxuu yidhi waa xaq buu wadaayo habaar waxba ka qaadi maayo oo ilaahay dee aqbali maayo waa lagu celceliyey wuu diiday dabeetana kiish dahaba baa loo keenay waana faqiir dee aan deerkiisa wax bahalcalaaliyo lahayn xaasna waa leeyahy ninkii markaasaa dumarkii loogu yeedhay caruurtii halkanay baroorseenoo dee maryaha jeexjeexeen oo yidhaahdeen alla waxma siiyaan kelimo uu yidhaahdaabaa naga xidhan yahay kiishkaa dhane dahabkay markii ay de muddo ku wadeen qabyaaladu waa la tusay adduunyana waa la tusay oo dahab baa loo soo dhigay dumarkii iyo caruurtiina waa loo soo kaxeeyo ku qayliya baa leh markii dambuu dee ibliiskii ka qaalib noqdayo iyo adduunyihiio wuxuu yidhi jiita jiita dumarkii baa qaatay alaabtii dabeedna dabeer buu fuuli jiray buul buu tegi jiray markuu ilaahay baryayo dabeerkiiba waday oo uu dhaqaaq waay yaa markuu kii ka quustay buu iska lugeeyey wuxuu dila omarkuday u socon waayey dabeerkii baa xataa la hadlay oo yidhi indhaha alla kaa turiyay maad arkaynin labadan maleg ee nala hortaagan jeedalka naarta wuu lugeeyo buurtii buu koray allahuma ahlig qowmi muusa buu isleeyay ayuu islaha dhaho allahuma ahlig qowmi buu yidhaha qoomkayga ilaahu halaag markuu ogaaday inaan carabkiisii ilaahay dee duway oo aanu karaynin ayuu kasoo degay oo ka yimi iimaankiina waa ka duulay waa laga saaray wuxuu yidhi waryaadheen way halaagteen aniga wax dambena laga aqbali maayo dacwadina iga socon mayso halaag waa macnaha way halaagteen waxaan idin sheegayaa karaamo kala soconla iyo magaranaysaa aqbal ilaahay xeelad bay igu hadhay buu yidhi xeelad yaa khadaacad macnaha dhagar bay igu hadhay waa maxay baa lay dhagarto wuxuu yidhi markay soo dhowaadaan gabdhihiina macnaha midba midda ka qurux badan tahay alaabooyinka la jecel yahay u dhiiba ha ka soo iibiyaan meel walba dee dahabka iyo waxbaa lagaga xidhay wixii wixii qalalaxda haya oo qalalacda haya baa lagu sii daayay tii la yidhaahdo wax la weydiiyey haysu diidin bu waxaan ku hayay waxaan aqaanay buu yidhi oo lux maxbuudka ku qoraa intii daan imaanka laga qaadin qoom hadday jahaad ku jiraan oo mid quli ka sinaysto in saacaddaa macnaha ilaahay xasuuqayo markii ay soo dhowaadeen buu dabeedna u tegayo waxaan leeyay ay kusii daayeen dee naagihii yar iraayee dee wadaa fidmada loo abuuray ayay kusii daayeen mid baa dabeedna intu sidaa u soo qabsaday mid dhexda oo soo qaatay
أقول موسو هو البول كاي لما لا تانا دابا ولن دونتا ولو انا كاي ولا قال دفيس كي سي رايو القى سوليش كاد تضبات كون با داون داي هكو سي دايو تضبات كون با لفت واي ابليس با وي مويد ولا ديغا با يغ شرب بدن بلا كا برتو ان سيدا وخ لو هلاغو اي سيدا مغنس وخ لو جبيه ماركا بل عند با اورانكا سو اها قرانكا كقسينيا ادو باهني اي كلا خيلليسا كان waxa loogu daray la ajli sharfihi ba waxa loogu magac daray ka hore ee quraanka qasaynay aan marka ninki halkaas ku halaagsanay ilaahay barakada shaqo subal kooneen buu ku halaagay iyo ducadiisa iyo bariyadii rabbi u barayay waxyaalaha uu watay alaabtan meesha loogu dhibay saxaabigana waxa kamid ahayd alaab sixirka lagu dagaalamo asaa muusa weeyaan asaa muusa dib u sitay oo sahir ka macnaa tii nabi muuse oo saahirintii ku halaagay ama kaga badiyay waxa ka dhacday neeshan adigu waa halkan magta leeno nimankii macnaha nimanka leeyada ibraah labay noqdeen baa laba wiil baa han baa leeyna midna wuxuu yiri anigu mag imika joogtaa baan doonayaa midna wuxuu yiri mag waligeed baa joogtaan doonayaa sheekha doorransiiyey qoladii magtooda ninkii qadintay dadkii kama dadku ku dhex jiraa ciidan taqaanba ummadu kama noqday kuwii kale ee guranayay samayaa waxa la yiraahdo ayaa jooga waqtigoodina wuu dhammaaday sida mashaayikhdii awliyada ilaahay ahayd aan ka hayno waqtigoodii bar hor dhammaaday laakiin weli way gulsaano dee wixii siinaya way ka qaataan sheekhani waxa alla wixii baadilka caabudayay sanamyadii waxa alla wixii uu burburiyey markii dambena ciidamuu samaystayba waxa weeye sheekhani sheekhi iyadoo qur-aanka albaqra laga soo marka faatixada la soo maro albaqra looga soo bilaabo ardada oo higaada lagu macnaa wax loogu higaadinaya ardada ay tahay afadxaa igisraaiil udubnaaw yaa ayuu bedelayo alif la kordhabay alif la osbabay alif la goday buu bilaabay higaad soomaali buu aasuu sameeyey waxa weeyaan manhajka lagu baranayo diinta ee geeska africa iyo dhulka laga baranayay waa taa higaad soomaalidaa weeye addoon dee idan ilaahay haysta buu ahaa oo rasuulku u duceeyey oo wixii u gargaaro ilaahay inuu u gargaaro wixii dhibaateeyana ilaahay inuu la dagaalamo rasuulku ilaahay buu u weydiiyey way socotay qur-aankiina xaggan ka bedela buu yidhi oo xaggaa ka soo bilaaba walaacudiyaha mucawadateynka ka soo bilaaba suuradaha gaagaaban ha soo xafidaan ardaydu dabeedna fahmadii waa kordhaysa diintii buu macnaha barashadeedii fududeeyey oo uu magaranaysaayay turjumay halka kan soomaaliya qura maaha soomaalida sidaas ugu higaadiyey oramada haddaad gaadho imaka intaa inoo jirta alif maxay qabe raxmata rabbi qabe ayay higaad macnaha isku socota macnaha fahamkoodii iyo lahjadoodii iyo luqadoodii ayuu ugu sameeyey afrika ummad badan ummado badan qabaa'il badan qabaa'il badan ama jinsi ama magaranaysaayay jinsiyado badan ayuu mid walba wuxuu ugu higaadiyey luqadoodii wixii islaamay ee diinta aqbalay marka waa sheekh alislaam macnaha qaaradan waa sheekhi macnaha islaamka waa sheekhii looga soo qastay ilaahay wuxuu inoogu dhiibay karaamada iyo ducada iyo waxa ilaahay uu wadeeca dhigay yaa waa waxa aan laga sheekayn karo cid kale oo ilaahay uu dhiibay oo qaaraddan joogta aanay jirin waxa weeyaan walaalayaal waxa alla wixii raggii mashaayikhda ahaa cilmiga lahaa cirfaanta lahaa aqoonta lahaa ilaahay doortay ayaa isku raacay inuu yahay sheekh alislaam sheekh alqaara qaarado kale oo eeshiyadaas ka mid tahay oo ay carabtaa dhexdeed dhul badan oo kalena diinta islaamka inuu gaadhsiiyey ama uu fidiyey ayaa caddaynaysa ayaa macnaha taariikhu ay dhigayaan waxa weeye sheekhu isbal kowneyn waa macalinkii dunida waa sheekhii macnaha ummaddan ilaahay barakadiisa haynagu anfaco oo haynagu hanuuniyo waxa weeyaan sheekhan taariikhdiisu waa mutawaatir waa wax la soo kala wariyey oo ummaddii islaamku ay mutawaafaq ku ahayd intii aanay soo bixin qoladan jabhadda ahee ma garanaysaa iyagoo aan wax daliilo haynin wax alla wixii wanaagsanaaye ummaddu ay ku dhaqmaysay ama diinta ku lahaa
أصل كي يدليل كذا كون ضريا أنت أنا صوبهن نيل والبو اللوجي من يشخ إن إلى هاي بركة سنقوم فيه شيخه وفائدة ديسو لا حصل ولا عدد وحلا لها شيخ المشايخ وال ورجد على وحويان يعني مشايخ دي إسلام كأرول كان جالس كأفريقيا ككعبي وشيخ خودي شيخ اسمه الكوني أو يدي أي مكان صوبير أنا يدت كان جالس كأفريقيا كلولي وكان صوبير أنا قبائل كأنه شيخ أنا مشايخ ذا أسر إسلام أو بياشا شيخ خودي بوها شيخ السحاب إن بقول شيخه كلا شيخ بيون الشيخ الله يكمل دي هاي أو كم دي هاي شيخ الله إلى هذا شيخ عمر بقشني أو أن ترى بالحين دوني دم أنا هرجي مشايخ دي سبع كيس تشوكتي يو والدين تي أو ضياشي تشوكي وشي خودي مركا أبال كوي نقول أي هاي إن نود عين إنه إله حقا جو أبال جود نلا هلا مو يانه نذا نقول كره إنه ينذا نقول كره إنه ثورا ما وأنا ديق إلهي إنه تفضلي ويو أي نام متيسن ورب يقول إنه قوم مقرن إسرائيل من نيستي مركا إلهي حقي سهوا أبال جود لكن إننا وين اللي سكوت بينا ده إن إحنا ده على هذا يدين وآخر يتحرك نولين تي سأين لوضنه بركوا إنه وين كله لنا وحوي يان أقدام تا يهول الله جا دتك أسوأ قصبة المراد ده إليهن والوجه لا دم بلا فالوجه لا دلوقتي بالوجه لا أولاد بالوجه لا والله أرك أو والله تعطي ده إذا واحد بحنا يسا وإلهي وحويان شيخني وحوالو توصل يا إلهي بالله حرك سنة يا رسولك واحد حد هكذا ده حديث كذي توصلوا بجاهي فإن الجاهي عند الله عديد مركز إلهي مراد كريدهن وجه جاي جو حرك سنة إلهي وإلهه اللهم إنا نسألك يا بجاهي نبيك المصطفى ورسولك المرتضى معنا الدعوين كسار سلها إلههم مراد ذي إذا النبي قال محمد الجاهي سنغسي يا واي الجاهي يقول إلهي أكتس وكوين يهبول حبيبك عليه عبد الصلاة والتمسك مش هيخذنا وكوين نحلي رسولك يا العلماء ورثة الأنبياء العلماء أشخاص هو كاملية حق كاملين تا إقضاب تا علمي لما علم با رسولك وودي ومثل البحرين بها علمي النبي موسى وكشقين يا أها شريعة يا علم الباطن أو خبر وتي لبدي هو لكم يا رسولك صحابتي بقى كلها شيء معنا علم عين كاسها إن ولما عين كاسها ومعنا وش هالسوا كاملية ولما كاملين تا إيه وبدي رسولك مرسي كل بيتي دين تنا في دين يسوي حق أي حكمة إلهي جا مقاول الله يال إلهي هنلقوا أنفع بركة يسوي حين الدون إنه dad kale muraadadoodi allah ku siiyo barakada shaqiis bal kumneen oo kulligaan allah inagu siiyo muraadadan wada leenahay intana allah ku dhaafo maxamed ilaahay madar iyo magfiraah inagu siiyo madar iyo magfiraah allah inagu siiyo maxabiyad istiqaam allah inagu siiyo xaq allah inagu toosiyo baadil kana allah inaga qabto barakada shaqiis bal kumneen subhana rabbika بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami